bulshada degmada yaqshid ee gobolka banaadir ayaa waxay xaqiijiyeen xirashada kaamirooyinka qarsoon ee CCTV camera gudoomiyaha degmada yaqshid iyo sidoo kale taliyaha saldhiga degmada ayaa waxa ay kormeer ku tageen wadooyinka iyo xaafadaha degmada yaqshid ee gobolka banaadir gaar ahaan wadooyinka dhinac mara iyo kuwa dhex mara suuqa weyn ee degmada yaqshid ee lagu magacaabo suuq bacaad intii kormeerka ay ku jireen ayaa waxay dhahay ugu qabanayeen dhismayaasha ku yaala hareeraha laamiga iyo goobaha ganacsigaba in lagu xiray kaamirooyinka CCTV camera gudoomiyaha ayaa isagu waxa uu si gaar ah ugu kuurgalayay qaabka amarka xirashada kaamirooyinka uga dhaqangalay degmada yaqshid oo uu gudoomiye ka yahay markii kormeerka uu soo dhammaaday kadib waxaa shir jaraa'id uu ku qabtay waddada soddonka ee magaalada muqdisho shirkaas jaraa'id ayaa waxa uu kaga hadlay dhaqangalka amarka CCTV camera ama amarka xirashada CCTV camera waxa uu sheegay in degmadiisa ay noqotay degmadii ugu horreysay ee si buuxda u dhaqangelisa xirashada kaamirooyinkaasi oo qayb ka ah sugidda amniga magaalada muqdisho gaar ahaan degmada uu gudoomiyaha ka yahay waxa uu ugu baaqay dadka kale ee iyagu markaasi weli dhiman oo ama arrimo farsamo u dhiman in iyaguna ay xirtaan kaamirooyinkaasi waxaa kormeer ku maray dhammaan qaybaha kala duwan ee degmada annagoo kormeerkii ugu kuurgalaynay kaamirooyinkii lagu sugayay amniga inay inta ay ka xaqiijiyeen laamaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka iskaashanaya alxamdulilah kormeerka aan sameynay waxaan ku ogaanay in kaamirooyinkii iyo lagu sugayay amniga caasimadda 190 ay ka hirgeleen degmada yaqshid sidoo kale haddaan ahna degmada yaqshid waxaan ahna degmadii ugu horreysay oo hirgelisay kaamirooyinka lagu sugayay amniga caasimadda ee u hoggaansantay sidoo kalena degmadii ugu horreeyay ee ganacsiyadooda lagu beegsaday sidaasay tahay shacabka iyo maamulka iyo laamaha ammaanka degmada yaqshid oo iskaashanaya waa dhiiradeen waxay ku dhiiradeen inay dib u laabanin maadaamay noqdeen degmadii ugu horreysay lagu beegsaday inay dib u laabanay hormuud u noqdaan dhammaan gobolka banaadir arrintaasaan ku dhiiranay ganacsiyadii iyo guryihii iyo dhammaan shacabkii waxay u hoggaansameen awaamirtii lagu xiraya kaamirooyinka amniga caasimadda annagoo marka shacabkeena qiimaha badan ee degmada yaqshid kaashanayno waxaa noo xaqiijiyoy 190 inaan kaamirooyinka laga hirgeliyo degmada yaqshid haddoo noqda ganacsi iyo haddoo noqda guri marka alxamdulilah aad ugu faraxsannaha kormeerkii aan sameynayno u jeedeen aan ku wareegeynay dhammaan ganacsiyada iyo guryaha qaar waa arkayseen in dadka badanaa kaamirooyinka wada xireen kuwa cilad farsamo kasoo laabato dib loo habeynaya jiro laakiin dhammaan badanaa kaamirooyinku way xiran yihiin oo hadda wax cilada kama jiraan waa aragteen sida u shaqeynayaan qaarkood waa fiirsanay waa daawanay marka alxamdulilah aad iyo aad ugu faraxsannahay in kaamirooyinkii lagu sugayay amniga caasimadda degmada ugu horreysay ee u hoggaansanta naqannay sidoo kale degmadii ugu horreysay arrinkaas lagu beegsay sidoo kalena ku dhiiratay dhiirnaan ka sii qaaday haddii shalay ganacsiyada qaar ama ganacsiyada qaar si gaara loo bartilmaameysanayay oo ayaga keligooda hoosha wada leh dhammaan degmada yaqshid ee maanta ka hirgalashay marka sida banaanbo kooxaha khawaarijta ee cadowgan dalka iyo dadka iyo diinta kusoo duula eh haddii marka hore dadka inay cabsi geliyaan ee baqdin geliyaan ee cabsiyaan isku dayaan hal qof iyo laba qof ayay beegsanayaan si dadka kale u cabsadaan dhulkan iyo dadkan deegaankan iyo dalkanba ayaa mar walba khawaarijta kasoo haraya intaasoo sanay qarxinayeen dhibaateynayeen mar walbana shacabka waxay kasii qaadanayaan geesinimo iyo dhiiranaan marka insha allahu tacaala shacabka degmada yaqshid waxa uu baaqayaa inay dhiiranaantooda sii wadaan awaamirta dowladooda u hoggaansamaan amniga caasimadda waa laga dareemay 100% kaamirooyinka sababtoo wixii dhacay 24 saac u dambeeyey iyo bilooyin wax dhacabo bil gudaheed wixii dhacabo kaamirooyinkaasa laga daawanaa alxamdulilah marka waxay ka mid tahay ciidamada qarsoon ee noo sugaya amniga kibidiin sidoo kale ciidamada amniga hadday shala shaqayn jireen amniga caasimadda hadday shala shaqayn jireen ilaa ay ku ekaayeen habeenkii oo 3 saac ku ekaayeen oo kaamirooyinka markii meelaha boontiyada isgoysyada ilaa 3 saac la taagnaay maanta 24 saac waa la shaqaynaa ciidanka askariga soo galo 12:40 wuxuu shaqada ka baxaa oo subaxnimo wuxuu shaqada ka baxaa 3 saac habeenimo zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho